الشباب واحد جبان تاجر يشود نساكي ومرغيسين وانو وجهوني شودو هذا سيشار كراي برنامج كوالا قطب قطب واحد جبك خواريستا الدولة دي تاجر يشود عكت مريي خواريستي تاجر يشود قايبون هو موسى جودان عيد كفصح إيه هذا روح عيد كفصح موسى من يوم قروا وانكو دكانينا سلطان إن قروا كسو دكانوا شودو هذا وأوكتهن خواريج وحواي صدقني إنه جورجورتو مالا يسديت جورجورتو مالا إيه مالها قارو تتك دكان كسور رعانة عيد ما ضل جبسوه سيدو سيدو هرا معها مدعوينا الصوماليا حسن الشيخ محمود وحفرك كل الجناجرون يدين شيء جري نمان رجال مدوق ليه هذا وأنا أقول لك أن أنا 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 هو تكرهنا صوتر ترى محارنا تو ترتروها يا مامو قبلة دارت واقبت ولا جينا وادي هجرة سيدا دم الدولة جونية اسمه ده دولة جونية أي اسمه ده وحوايين وما دق ما سيدا ما راح كله نور دولة سكوت ده يعني ما كانوا ساكي الحمد لله يا حد وا لكن دي في يوسف كبالوا يمد حلوان كي وتعجر سنة وتعجر إيش سنة كم دهاي هو أبتهم مدال ويمد سجن في تركيا سواء معارض كم إيه أنا دك خواريش تلات شخصيتان معارضة دك خار ما معارضة رنتي ولي جاي تقع مقدس شو حكم هذا وحي يقولي أو خراي أو حوالو تدش لا داي ولي جاي نيوز كي كم سو خال صوته إيه دك لا بيقول كلا بحر قيب وحن عادي ستو إلهي إني إذا كجل شحص الشيخ فشل إيه قيب مبدئيا وآمن سن إيه قيب لو شكي عيدك الدولة ده تجاهوا دا صور قشام على دين براينا adi president inta joogtaa waa dhamaan iyo qawaarijo dadka Soomaaliyeed waxa rabaan ugu bishaareeyo hadii lagu yiraahdo askarigaana waa gaal in aad ay ka xilnabaanuna waa gaal wasiirkaaduna waa gaal generalkaaduna waa gaal ninka saas ku dhahaayo wuxuu magaalada ku soo kordhiyay waligaa ma aragtay taleefan hata kuma onkolo wuxuu yahayna lama yaqaan wuxuu kula dawladdu waa tiriyo waa gaal oo lagu bireeyna كور انتي واركود اوغو برين واب لوغو دمهينا اداب لوغو دمهيسترا واب لوغو دمهيسترا مدعويني واوكتين قل مدوغو تغي بين تودي وصواف جري اي افدوب كودي اي مرايكنا بحني اي واكوفيدي اينا دا نغور تمادو واسعوويس مدعويني ومحاسو يمدي رياب تيسو اسكوغو ياري وحويري نمي هاو تن لغاما غا مسكر شبابنا نولال ما تهالو كدب كيس لكن نولال في عانا جرتو الدون كي وحو ديارو يهي dulka lu xureeyo in mashaariic laga fuliyo wixii dhaafay laga daba geeyo isbitaal laga dhiso ceelal biyo nadiif ah laga qodo wax barashadii la soo celiyo abniga kala dambeyntii la soo celiyo maxkamadeena la keeno laakiin haday nolol u jirin oo qawaaris joogo oo lagu qirxinaayo oo siyaasigaadi la eryaayo oo taajirkaadi la eryaayo deegaanka deegaanku ka dambeeya anagu wadigi xasar ahay wiilka inay ciimaamada ku toorno waa ogtihiin inta markuu noo dhaafayne ree adduugu ugu tagay oo ayaguna ciimaamada waa ku tuureen lama kala harin xamar oo lagu soo duceystay waa laga soo baxay de qof kasto lagu sheekay markii hadaad sawir gasho waa lagu dilaa ninka ku dilaa inta uu joogaade ma wax tagaad ka cabsani taas waa dhamaatay dadka laba uu kala qaadayna marka weliba saddex uu kala qaadayna qayb waa dad deegaankooda la haysto oo wax walba ku qasban oo dano hayso qaybuna waa qayb mabdiiyan aaminsan qaybuna waa qayb mashaariic ku sidato oo ilaahay neeyda ka geliyay xasan sheekh fashil nimay oo maanta jaanis ah haystiin dadka gobolada dhexe iyo koonfurta xasan sheekh hadda baay dhabana mashaariic kama fuliyo kismaayana kama fuliyo garawana kama fuliyo dowladdii oo dhan intaad ku degtiin inay noqoto waxa dhimanayaana waa weerar Soomaalida meelal kale ka yimid iyo ku weyni شباب كده من الله جرتوا الدون كي ما لهم تهريبنا نو إكاني نا قواري جاس كعلنو رأي شباب هذا ما أنت كده بلنتا إنه حواين إن أنا من كاس غور غور الله ما بدنا نمكو لكن تدا يسوق هستاني تدا كارني قالين كنا دعياني كسر دجال تجاني عيدا كوجبيا ما بدنا أيوه دين عنا دنور دولة إيو دارون مع واحد وريري وصوت النن وداري على سوهاستو قرابي سعود وسعود أجمع
مر والبا وي وريغتان جيدكا عيدانكو كبخاي كا وريغتان سبني سو توران مساجدي واخ كو دفنان داح داس عيل بعدا واخا غايسو انت ندارو نمعا اوسو كايس وا صدون مالي كلان مالا مركا دي صف بلارن اب غارو غور اي عيدانكي الا بد الا ادان يبال صف لو صودو وخي سوماليا اي اب غارو دان دار على سو ولا سو قبانا markii wacaysan loo gudbanay wacaysan laba uu kala bixi doona in mabda'a aaminsan oo amal dilo ama cararto iyo in daruufu haysay oo aan hadli karin oo soo baxdo waxa la rabaa markii magaalada markii la yimaado oo dawladdu ku timaado dawladdu shaqo ka noola fiican tahay ciyaar ku qode sare ku dhise oo iskuul wax ku barato abniya jiro isgaarsiina jirto laakiin shaqo muxuu hayaa ماشو مال بو ميكو ادون قد واس بدري طبعا كسان اوو دم بيس لكن مالا شبابكو اسمه بدلنا حتى انا دو وقت انا مالها مارك ننك شباب ربانا وراعا وانا لدل دونا ننك ايتانو هاي ستانو واكا سوهاري دونا نور كان كلو بحان والا اسكفرا قلا تقالك الما دي ريالو نور كان نقا اسكال ونور كايني وانا ديگان كايني نين هادا كباب دعسي عاكس دحلا وطنا تقلو كايني وغمتيكي كرن مالا نادنا مانا خانا شبابنا ما هان قبيل دريسا نون حير لين هاي ama dawladda diris la nahay ma waa dad aan la aqoonin iyo in deegaanka oo lagu daray hadii nolol fiican ay lahaa lahayn iyo waxbarasho oo hadda dawladda loo kar dhigan lahayn dadkii oo madaxa laga gooyo kii wax haysto meesha laga eriyo bisa karin iyo dhibaato lagu arkay yaa lagu cabsiin marka maanta kii cabsi waa dhamaatay madaxweynayaana dhex joogo hadaan ay riiraan yaraa shabeelada dhexe janisar haysana soomaali 18 gobol ciidamadeedii ayaa joogo janiska hadda iska beer dareysood afghanistan noqotane uga nolol ma jirto mana hadla doontid shir jaraa'id ma qabad doontid danahaada kama hadla doontid taleefan internet lama isticmaal doontid nolol madow oo ilaahay 200 sano ka hor dadka ka keenad ku noolaanaysaa nima kuma badno dhinacaana 18 jirtaa la yiri dhinacaana 30 iyo in deegaanka oo la qasbay wax weyn maaha intaas xoreyntii madaxweynihi dadkii deegaanka uga bixayna yaan anagu isku jeedjeedin nimankaas ka soo afjarno koorna waa noola jirnay kadibna waa noolaanayna irsaaqadii ayna kaga gelin ninka kadib nolol ma jirto kooraad nolol oo reebal aad meeshaan aad degana hadaan iskale kadibna nolol aad jirto taa taasa uga baxaa muusab ciidanka fasax waa soo indhiindhiin muusab horta hubi ciidan wax walaa horaa loo qaatay waxaan adduunka ka dhicinaa ku dhacay hadda wuxuu soo aruuriyay nimankii qayli jiray odayaalaha ahaa dalalinta suuqyada xamaaliyaashi dekadaha iyo xamaaliyaashi baawurta iyo kaariyaashu soo aruuri dadka waa la qaymaya dhalinyaradii oo dhan gooj cadii ku dhamaatay 8 bil ka horaysan waa la lay jiray 25 bisha horna waa la soo afjaray hadda waxa gala dagaalka la leeyahay waa in yar oo odayaala oo muqayiliin oo tabacaan muuse waxan leeyahay niyo meelad aad ka ma dambaysa adoo haysto aa laga soo saaray anuu waligeey ma arkin in u duceysana ama xoolo u qalanayo ama taageero u raadinayo anoo qabiil hebel aan qabiil hebel qabsana wartaas adduunka wargeed kama dhahay qabiil qabiil ma qabsan karo maalinta dagaal dhaca waa laga yaabaa in qabiil tuulo laga qabsado ama magaalo laga qabsado kadibna ay gadaal u qabsadaan laakiin adduunka wali laguma arag oo layma tusi karo qabiil inta qabiil qabsaday wali meeshii degan ma jiro Soomaaliya laakiin adduun dagaal dhacan ba maalin waa laga adkaadaa nina dhulkiisa laga ma qaadi karo muusow joog ciidanka fasax naagahan ku dhahaa waa bentood waxa la fasaxa ma jirto meeshaasna qabiilada degan hartiya la yiraa dhinacaana qabiilada degan isaaqa la yiraahdaa dahartina isaaq dhulka ma qaadi karto isaaqna harti dhulka ma qaadi karo wixii maamulaa 30 sano oo beentaaga barankiga oo dadka loo sheegay inuu soo dhamaatay taas barankii ah waa inaad ku qanacdo marka hadii 30 sano nasiibku ku saaciday ood wax ku cuntay ood wax kula soo dagtay ood mashaariic ku fulsatay oo dekada aad ku dhisatay taas oo beenada adduunkii Soomaalida u sheegto barankeed waa soo dhamaatay waa inaad kala usato isaaqanto harti dhulka qaado dega kuma noolaa karo hartina intu isaaq dhulka qaado dega kuma noolaa karo baasha hadda barankigi markuu dhamaaday qabiil iyo qabiil ku soo biyo shubad qabiilna hadduu qabiil dhulka qaadi karo horaa loo arki lahaa anagu waligaayna ma arkay hadda kadibna arki mayno muusow markay hadda waxaan arkaynay inina waxba ku soo arin hub waa dhamaaday qoriyaha labada dhuun lahayay wixii kaariyaasha waa la qaatay dadkaas dhulkoodii ka xoreysteen barankigii 30 sanana waa diideen hadda waxaan ku dhihi lahaa meel kulu ag fadhiiso dadkaada dhib ha gelin dadkaada baxra gelin dadkaada dhibaato ha u keenin garowana ma qabsan kartid kuwa aanuna hargeysa ma qabsan karaan waa markaan run u sheeg isku sheegno laakiin ninka dhul laga qabsado dhulkiisa waa xoreysan karaa hadda hadduu hartintu duulo oo hargeysa qabsado
maalmo ama sanad uu haysto kadibna waa laga soo saaraa dhul ninkii lahaayaa leh barankigii waa dhamaaday.